Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Kusoo dhawaada Gari Global Network. Maanta waxaan ku leenaa dagaalka ka dhacay magaalada Balad Xaawo. Sida aad wada ogtihiin, dagaalkaas wuxuu u dhaxeeyaa jabhad ka soo jeeda oo sheeganeysa magaca Jubaland oo halkaasi lagu aruurinayo oo dawladda Kenya baryaanba ama muddo u dhow sanad ah tababar intay u furtay ay ku haysato magaalada Mandera dhaxdeeda in muddo ah shacabka maaragtay magaalada Mandera ama countiga Mandera aan noqdeene waxay qaali dhaan ka jeedinayaan ciidamada halkaas lagu hayo oo dawladda Kenya halkaas ku hayso ayay ka cabaadayeen ayagoo leeyihiin ciidankan laga dulqaado oo maatadeenni dhaxdeedana laga fogeeyo meelihii ay joogi jireen aday rabaan dagaal inay isdagaalaan Soomaaliya aday rabaan hal la geeyo gudaha Soomaaliya Soomaali dhaxdeeda dad doonan isku dagaaleene magaaladeena dhaxdeeda ama maatadeena dhaxdeeda anna laga qaado in badan bay jeediyeen shacabka shacabka magaalada Mandera dawladda amaaragtay masuuliyiinta gobol countiga Mandera iyo maxaan ku yiraahdaa in dheer garatadii haweenkii wax badan bay ka hadleen inay dhibaatadaasi ayaga laga dulqaado waayo dhibaatadaas ayaga shaqo kuma laha maaragtay siyaasadda halka ka jirtana ayagu dan uguma jirto sida daraadeed waxay yiraahdeen maatadeenni gurigeenni hantideenni nafteenni inay dib soo gaarto anagu dooni mayno ciidankan laga fogeeyo taama yeelin dawladda Kenya arintaasi waa maaragtay waa ka aamustay waa maaragtay maysan marna ka aqbalin cusigii shacabka ama masuuliyiinta countiga Mandera si kastaba ahaatee maanta waxaa ka dhacay magaalada Mandera ama Balad Xaawo waxyaalihii shacabki ka caban jireen sidaan wararka aanu heleyno waxaa haddii la sheegaya magaalada Mandera in shacab aad u fara badan oo dagaalkaasina aan shaqo ku lahayn oo shacab reer Kenya ah oo muadin reer Kenya ah amaantu dib soo gaaray hanti badanna dib soo gaartay oo dad ugu yaraan qiyaastii 10 ilaa 20 inta u dhaxeyso maanta ay dhaawac yihiin oo isbitaalka wada jiifaan sidoo kalena waxaa la sheegay dad inay ku dhinteen ilaa 3 ama 4 qof ah wararka aanu heleyno magaalada Mandera taana waxaa maaragtay mas'uuliyadeed qaadanaysa dawladda Kenya oo ugu horeeyo madaxweynaheeda Uhuru Kenyatta waayo Soomaalidu adaa isdagaalaan anagu hort walaalaan nahay dad isla dhashay baanu nahay dibkoodina ma aanan jecleyn inay isdagaalaan ma aanan jecleyn dhibaato kasta dhacdana waxaan rabi lahayn inay wada hadal ku dhameystaan taa adaa isku afgaran waayeen oo taa ka doorbideen inay maaragtay qori maaragtay Allah ordaan oo qorigu xaalku moodeen waxaa wanaagsan gudaha Soomaaliya inay isla tagaan oo maaragtay halkaasi maaragtay dagaal ka ridaan mooyaane in Mandera dhaxdeeda ah inuu dagaal ka dhaco waa wax aad u foolxun waayo ciidanka Jubaland la sheegayo oo burcadka ah waxa dawladda Kenya ay soo dhax keentay ummadeedii oo Kenyan ah oo maaragtay muadin Kenyan ah
ay maaragtay intay dhax soo dejisay ayay ku asuuqtay sidaas daraadeed waxaanu leenahay dawladda Kenya dib kasta oo halka ka dhaca in ayagu dusha ugu ridan doonta aadaanu nahay shacabka ka soo jeeda countiga Mandera sidoo kale khasaare halka ka dhashay Soomaaliduna waxaan leeyahay khasaaro badan ba ka dhashay sida aanu maqalay laba reer oo caruurtoodi aabahoodi hooyadoodi ay ku jiraan habeen barkii ayaa madfacu ku dul degay oo alkaasi baaba ka dhigay waxyaalo aad looga xumaado ayaa ahayd caruur yar yar oo 9 jir ah 10 jir ah 4 jir ah imaantay ummadaasoo waxba galabsanin madaafic lagu duqeyo oo lagu baabiyo waa wax aad u fool xun hadii aad maaragt sida xaal u maleeyseen sidaan xaal ma aha wixii dhimanaya labada dhinac waa wiil Soomaaliyeed waxaanu din leeyahay udin leenahay aqligu ashaqeeyo oo waxyaalahaas oo kale laga digtoonaado ayaanu leenahay sidaa daraadeed waxaanu leenahay dawladda Kenya inta haddi meeshu ku hartay wixii dhacay waa dhaceen ciidamada maaragta halka ku haysiin kuwa jabada ah oo maaragta hoostiina ku nool naga saara dhibaato kaleysa nagu dhacin haddaanu nahay shacabka countiga Mandera waxaanu din leenahay ciidanka haddana wuu joogaa magaalada Mandera buu dhex fadhiyaa intii soo hartay naga saara ayaan idin leenahay oo naga gudbiya dhinacooda hadday doonaan isku dagaaleene ama hays dhaafeene waxaan idin leenahay ciidankaas countiga Mandera alla dhaafiyo ayaan idin leenahay assalaamu calaykum wa rahmatullaahi wa barakaatuh Gemso madulqata gardarama mayra geya medida Gemso madulqata gardarama mayra geya medida Go,
Kasi ka gaasahin, kudka kudasibin, kubo kubayan, kushayya gali. Kunja, kunja, kushayya gali.